بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وحن سلام يا أمد الصومالية الميل كستو أي جوغان. رنتي شعبك الصومالية يا قول كبنادر الدقل. وان أهم بلينا يا رنتي وحبضنا يا ندين لغيب سنة مروكتا iyo matalaad la'aanta idin haysa aan ka murugsaneen. Maanta haddaad hesheen matalaad, waan idin hambalyeynayaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanna waxaan rajaynayaa hambalyadaas inay la wadaagaan. Waxaan arkay xildhibaano samaynayo duraya sharcigii shalay la ansixiyey. Horta marka ugu horreysa baarlamaanka shalay tokoorankiisa wuxuu ahaa 146 xildhibaan ayuu ahaa. 146 xildhibaan ee kooranka uu ku furmay, 142 ka mid ah sharciga ayay u codaysay. Lix xildhibaan way diiday, wax ka aamusnayn ma laheen. Sidaa daraaddeed xildhibaanada maanta fowdu samaynaya ee shirarka meelaha ku qabanaya shacabka, bulshada gobolka Banaadir naceybka u muujinayo. Waxaan leeyahay, haddii shalayto aad shaqadiina gudin wayseen oo aad soo xadari wayseen baarlamaanka, maanta inaad muxuu ahaa adigoo shalay sariirtaada jiifay, waxay dad ku tacbaaneen oo ay dad ay tacab geliyeen oo ay muxuu ahaa usoo kalaheen oo ay shaqo ahayd xildhibaano adag kulamida ay qabteen, inaad maanta aad durtid oo aad tiraahdid sax ma aha ama ma taageersani. Sideedaba baarlamaan markii uu fadhiyo wuu kala aragti duugnaadaa. Muhiim ii ma aha, mana kugu qasbaayay inaad taageerto, inaad u codayso. Waa kala codayn karnaa, laakiin haddana majority-ga ayaa la raacayaa. Majority-ga ayaa la raacayaa, meesha loo badan yahay ayaa oo codkaas u badnaadaa la raacaa. 50+1 ayaan ku kala bixi karnaa inta fadhiso. In maanta aad muxuu ahaay fawdo iyo shirar aad samaysiin oo aad ka daba hadashaan waa idin dadnimo xumo. Hal shay ayaan idin xasuusinayaa, baarlamaanka wiigii hore wuxuu ansixiyey sharciga loo yaqaano qoondada haweenka. Xildhibaanka keliya ee diidanay, waa jireen xildhibaano badan oo diidan, laakiin xildhibaanka ka hadlaya diidanay oo ogoleen aanay ahayn. Markii loo codayna, hadda waxaan taageeray codaynta. Adigana waad ku faraxsaneed, adoo ka cararay kursigaaga in gabar la siiyo, ayaad ka cararaysay, ayaad ogoleed in qolo gabdhaha maanta ay ku badan yihiin ay sii hayaan. Waxaan aniga shalayta ogolaaday, ayaad adiga maanta diidantay. Xildhibaanadaas waxaan leeyahay, horta marka ugu horreysa fadhiyada baarlamaanka soo xaadira, ilaa shalayto saxaafadda joogtay, wax walbaa joogay. Haddaad joogtiin waa codayn laheedeen, oo 7 haddaad tihiin waad codayn laheedeen. Guryihiinaad jiifateen maanta oo ay dad saaki subaxdii inta soo kalahay halkaas fadhiyey, shaqo qabsaday, codki keensaday, codkii ayaad rabtiin inaad af ku burisaan, waa adigu ku qardantiin. Dhinaca kale aan u eego,
beeshaada waxaa haysata xibno badan 17 xildhibaan haysata. Waxaad diidaysaa in lagula simo, waxaad diidaysaa in lagula mid noqdo. Yaa waaye marka cidda adiga addoonka kuwa oo kor saaran? Yaa waaye waxaan leeyahay, xildhibaan waa qaciga dhabtaa u soo noqo. Xildhibaano waa qaciga dhabtaa ee dowladnimadeena adkaynayso u soo laaba. Haddii aadna u soo laabanin ee aadna riyaaliista noqon, hadday waxay ka mid tahay burburinta dalka qolada ku haya ayaad lamid noqonaysaa. Wixiid u dhaaratayni waa ka been sheegaysa. Shacabka Soomaaliyeed in la kala irdheeyo sax ma. Gobolka Banaadir imisa shalay wuxuu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka sheegay imisa ku dhimatay dowladda federaalka magaceeda loo dilay taageerada ay bixinayeen shacabka gobolka Banaadir imisa ku dhimatay 14 April 1970 ayaa hal maalin dhimatay oo gobolka Banaadir ka ceeshaysi deganeed ayaa dhimatay. Ilaahay baan kugu dhaaray shalay guddoomiyaha waa sheegay arrintaas. Miyayna adiga damiirkaaga dadnimo wax galayn? Cadaawadda loo muujinayo shacabka gobolka Banaadir walaalayaalow ha laga waantoobo. Walaalayaalow dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa kala irdhoobay 9 May-kii maanta aan isku soo celinayno. Maanta aan rabno dib u heshiisiin nin walba inuu qalbigiisa ka raadiyo nabad uu ka raadiyo. Aad raadinayso qof walba uu doonayo inuu nabad qalbiga ka doodoono hasii bushini. Nacayb bushi ah, cunfi ah sababha uu noqon. Muwaadinkii maanta xilkaasi kursigaas ku fadhiyaa tahay Ilaahay ayaa ku siiyey inaad ku fadhiso, in maanta adiga aad ka shaqayso cunfi iyo isnacayb adigoo ahay dadka inaad soo jiidaa waa qalad. Walaalayaal, shacabkeena waa hal, giddina matalaaday maanta noogada leeyihiin. Waxaa ugu dambeeyay gobolka Banaadir 13 xildhibaan ayaan shalay u ansixinay oo loogu darayo doorashada soo socoto aqalka sare. Kii ku faraxsanow ku farax, kii ka naxsanow ka nax. Shacabka gobolka Banaadir maanta waa faraxsan yihiin, waana dabaaldegayiin, waana arkaysiin qoraxda waxay u taagan yihiin maanta oo ay soo dhaweeyeen oo ay mudaharaadayaan guushii shalay la gaaray. Idaacadaha tag guushaada kuma faraxsani, ku dheh adiga guusha gobolka Banaadir ciddii kasoo horjeedaa waxay kasoo horjeedaa dowladnimadeen, waayo naaska keliya ee noo dhiiqa waa gobolka Banaadir. Xildhibaan haddii dowlad goboleedi kala aad ka soo jeedo ka canshuurta ka keen, wax kale iska dhaafa dastuurka aad sheegaysa ka ogolaysi. Dastuurka aad leedahay, dastuurkaa la jibi ee aan u doodayaa, ilaan qodobka 72 u doodaa adiga dhahaya ka ogolaysi. Dastuurku wuxuu leeyahay qodobka 72 dowlad goboleedyada ayaa si siman u qaybsanaya. Maxaa dowlad goboleedna 11 koono 8 miyi sheegi kartaa? Saaxib, waxaad rabto waxaa weysad bursi. Dadkii aad matalaysi ee kusoo dirsaday
ayaa sidid mursi la rabtaa dadkii gobolka banaadir ayaad xaqiraad la rabtaa cid kaa yeelaysa ma laha haddii soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay lixdan iyo koow ay leeyihiin beelaha muxuu ahaay beelaha waa afarta oo la sheego lixdan iyo koow ayaan qayb ka ahay lixdan iyo koowga boqol iyo afartan iyo labo ma noqonin ma mataanaynin saaxiibo qaali ah gobolkan banaadir u naxaaya wax ku leh deggan ayaa dhiibi codkooda una mahad celinaya loobin la sameeyey iyo juhdi la geliyey ayay ku timid maanaha kugu diidan haddii juhdi iyo loobin intaad samaysato boqol iyo afartan iyo labo aad keensato maanaha kugu diidi lahay aniga jiifka ninkii kaaga adkaaday runta soomaaliya inay usu sheegtaa la waayay jiifka ninkii kaaga adkaaday taagnina kuugu daahi ma haddii aadna gobolka banaadir wixiisa aadna ogolaanin oo aadnan u hambalyaynin oo shirarka qalbiga dadka ka dilaya aad joojinin waxaan sugayaa waxaad keensataan sugayaa oo adiga muxuu ahay dana ood keensataan sugaya ninkii kaaga adkaaday jiif waa gobol banaadir oo la wada leeyahay oo aan hormuudka ahayn in muxuu ahay xuquuqdooda ay helaan waan kaaga adkaaday waxa kaloo soo socdana waa kaaga adkaanaya dad baad matashaa dadaan matalaa wax runta kuu sheegaad laadahay derbiyadaha fuulin seeriyaalka ha qaadanin